ciwala ugu ciwabayo mudan hanti dowre runti anu wax badan dhowr su-aalood baan ku weydiin lahaa ilaa shan dhix bay qorshaystay inaan ku weydiiyo laakiin guddoomaha lowkee kusoo kabo waskaskaa dhee dhex yacdoo labadii xasiloo ku iibsiyo hadda aan kusoo ururinayaa marka su-aashii koowaad wax weeyaan dee qaranka hawl culusoo haysa waxaad baraysaa haysa waa hanti umadeed waa cashuurtale dadka bacdka taagan laga soo gurbiyo ayaa dabagelkii iyo dee ahaysa waa hawl yar maaha marka anu su-aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan ku waxaan ognahay shekada d b wel iyo in heshiis la galnay muddo ku siman dee hadda afar shan sano ka hor heshiiskaasi laba dhinac buu ahaa faa'iida dekadii hore iyo dekada cusub ee istay lahaayeen inta faa'iida qaarbaa oo kala beexaysa loo kala qaadanayo markaa su-aasheedaan kuweydiin waxa weeyaan boqolkiiba shan iyo soddon been ku lahay wax laga macaasho dekada soomaaliyaan ahaan afartaasi lagu dambeysay ma noo sheegi kartaa waxaan ka macaashnay dekada haddaynu khasaaraysay maxaynu khasaaray taa waxaan jeclaan lahaa inaad si haddaad inaad jawaabta noo siisaan ta kale waxa weeyaan halkaa ku sheegtay inaad sideen hay-adada keliya taasi gudub noo soo gudbisa aad baateen hay-adaha state ah maxaad ku kulantay yaa intii kale odhanna ayaad ku baarweyday waxaa ku soo ururinaya halka laba qaaba noo sheegtay in hanti dhowraha kuraan qof kastoo xuli karin sida hadda xeer ku dhigayo laakiin uu dacwayn karo maxkamada horti markaa kiisa kaga daawin karo inaguna maanta mas-uul kastoo meel joogaa wuxuu doonaa ku tukataa wuxuu doonaa u sameeyaa dokumentku doona hadda tolosoo doona u ka yeelaa sideebaa isku waafajin haddaba maanta labadaas oo lagu maxaa laga yeelaya xeerkiiba abada soo gudbisanaysaan in lagu sameeyo sansixi oo aad doonaysaa in dib lagu sameeyo mise mas tirin hanaankii hore ee u dhiggelin jirtay ayaaba la qaadan lahaa maadaama kan cusub xeerka cusub sansiiso oo ayaan meel aynaan mii gaarin iyoda dibadii hore la dee halkii maanta intiina halkii marna maadaama aana hadda aan meel isku midaa idinma lahayn faqi dheerda loogu dhexeeyo ma kula tahay inaynu runtii dahanaankeenii hore si u timaado isxisaabtanka iyo isutoogtinta iyo muxuu ahaaye dabagalka iyo weliba dee qofka lagu qabta dee muxuu ahay baanifi kala saari lahay nagu fudaato ma kula tahay inaynu keenii hore aynu ku noqono oo amba kan cusub iyo keenii hore ay iswaafajino meelaha suurtagalka bismi illahi raxmaan raxiim xildhibaanku aad buu mahadsan yahay waxay u badan tahay ina laba su-aalood iyo mid iska recommendation u eg tahay su-aasha hore d b well heshiis baa lala galay 2016 ogost heshiisyaa lala galay aan idhaahdo heshiis maaha laakiin heshiisyo ayaa lala galay oo hadduu concession agreement yahay shareholders agreement hadduu yahay free maxaa la yidhaahdaa tii kale marin service agreementkii hadduu heshiisyo afar ah ayaa lala galay heshiisyadaasu waxbay qeexayeen waxayna siinayeen inaynu ka helayno 3 lacagood d b well mid waxa weeyaan waa fixed rate-ka oo monthly ah oo kirada dekada oo tan ka muuqata miisaaniyadaada iyo 10% kharashka ka hora oo customka berbera ka qaado markay bishu dhammaato oo rasiid loo jaro iyo waxaan dividendkaynu yeelanayno ama lacagta aynu yeelanayno marka sanadku dhammaado taadi minka weydiisa waa ta sanadku marku dhammaado waxaa su-aashu tahay roolkeebu hanti dhowrku ku leeyahay haddaba baadhista shirkaddaas heshiisku wuu qeexayaa heshiiskan d b well la galnay heshiiskaas wuxuu odhanayaa dowladda somalilan iyo shirkadda d b well oo laysugu bixiyey d b well berbera waxay soo kiraysanayaan hanti dhowro dabadeed oo baadhaya haddii mid ka midi ku qalci weydo baadhisaha iyada ayaa hanti dhowro gaar kale u yeedhanaysa oo ay kharashka gaar isaga bixiso
أنا وحويان مركه هانت دورة لسوكر يستو إجستارنا له وبارو هدي بي بيو الكوكان عويدة تدعوصن ونوغو باري سحماها هانت دورة كالي أو دوبو إيغا أو أي لكن لعقت عانا يكبحين لعقت دي كدا أيو يسكبحيان أي مركه سوكر يستنين هدي سومال لان سانو غطنوا كذلك وصا سوكر مركه أيضا خلقنا كلنا هرتوا إن تاسوا أنو كملهم هشيز كامل ساري بقول كيف شنو يصدون كا صلوا جه حساب تما يمر كا كل وزارة المالية ديو أيوم بعض سواء شيء أسوأ تاني. تقول تمر ما هو بحر waxa marka deesho waxna waa waxaad caadifad lagu sheegay oo qof qof soo xanaaqay maalin kasta mid baan noo yimaada oo mid shidaal u soo diiday kooran ay ma ogtiin halkan way rugmatay laakiin markan ogaama xaqiiqda ina waxna loo sheegay dhabtahay qofka noo sheegayna reliable tahay iyadoo qofka cid ogaani baano anagu meeshii abaarnaa aanu sameeynaa special audit marka sababahan u xulanay waa anagu baaris guud ku sameeyayna inaan hadana meelo gaar ah ku soconay waana ta keentay inuu xari ku jiro baarisahayaga ee xeerarka inta aanu ku tala galeyno inaanu baadhno markii la istaraatiijiyada xeerkan la sameeyay waxa la ino dajiyay si gradual ah sanadka hore 115 120 sanadka ku xiga istaraatiijiyada xeerkan 76 kala socotay sanadka ku xiga 130 laakiin doon ka dheereeyna 115 kuma eegano marka istaraatiijiyadan uu soo dejinay 2022 oo kale miisaaniyada la socotay aanu gudidan wada shaqaynta leenay u dhiibnay waxa aad ku tala galka cid aanu baareyno sanadkaas waxa kale oo jira oo aan filayo in guddidnu ka dhawaajisay maalintii dhaweeyto waxaan la yiraahdo annaga recommendation kaanu sheegnay wasaaraduhu uma soo xiraan ba inuu niri gaar uma soo xiraan recommendation kaanu soo jeedinay in guddida backna golaha ka present gareysay waxa muhiim ah inuu fahamno waxa looga jeedo waa maxay recommendation kaanu niri gaar ba loo soo xulaya xiraya حسابي نظام كان نقادنا إبسس كا أو كوس على إسن نظام كان كلا كمبيوتر إيش كيس وضع إسن إفمس كلا يرى إنه كويس إنه هو إنه مركو قبل ده جارو فتا حساب كل كان راجع يا وسي شوكتا ودابع مدونه سيستم كوان أو غلان دوني نين وراكو هذه كلام قاين لعب سبب بحضه ونظام كان إفمس كان كانوا كعنت كوهينا أو إن لا شيء تمي أيوة حليلي إبسس كوا إنه وسارة كستا أما عيد كستا oo xubin ka ah miisaaniyada oo heer leh waa inta gaar u soo xidho waa in loo gudbiyo xisaabiya guudna sameeyo consolidated mid uu isugu wada keenay oo uu ku ururiyo kuwan dabeedna TC gaarka ahayd iyo tan ka ururtay uu compare gareeyo hanti dhowrka guudna uu ku eego tii la soo ururiyay ta xisaabiya guud soo xiray marka in sababaha horta keenaya inaanu tiradaas sida ahayd aanu gaar u ataagnaana saasay ahay istaraatiijada kalena waanu leenahay inaanu kolba ciday baahino qabato ama istaraatiijadeedaas ku qoran tahay aanu baadhno wixii duruufno saamixi weydo mooyaane waxa ay soo haray tii u dambeysay oo ahayd sidaynu soo waafajinayna sidan aynu nahay iyo xeerarkeena wadcul caraba amaam alxisaan haddii aad dhigto buuriga haddaad dameerka ka horreysiiso dadum baa ku xiqaayo riixaayo moogti laakiin waa inuu dameer ku horeeyo waxay ahayd intaynaan xeerarka samaynin inaanu dhanaahno maxay naafacaya siduu inuu anfacaya qodobkaasu ha jiro best practice-ka adduunka laga isticmaalo ha noqdo laakiin innaga siduu inagu yahay markaad eegto noocyadaynu u noolnahay anugu waxaan idhaahdaa sideenu hore laynu qaatay assalaamu calaykum waraxmatullaahi abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg
ذهب إلى شركة سامتل مركز تي مركز طبعا كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس.